dumaro wax barta siyaasada wax ka barta een wax qabsada oo aragtidiinu ha dhaafto guurso dhal oo dhin oo inaga daaya jabmarnidan iyo lacag la'aan siyaasada iska la soo horstaagaysa ha inaga daaya oo tamaanta guri leh la qabee bishii labada goor gurigeeda iyo fadhigeeda aan waxba qabin bedelaysa lacagta meel ha dhigta gabadh kasta oo han siyaasadeed leh inay kamida dhalisaankeeda inay samayso si kasta oo bulshadeeda u qancin karto u soo jiidan karto codna uga heli karto waxa kaloo iyagana tala siin lahaa dadka bulshada kale hay-adaha sida gaarka ah haweenka ugu tababara qaar waxaa jira seminaaryo wax u qabta markasta dacwada ay raaynaga inala hor fadhiyaan oo dayba ay ku taageen iyo dhaqanba ay ku taagan iyaguna 9 ka baydhaan 5 sano kor seminaarkan kale bari hadan seminaarna gala intii bay noo soo hor istaageen odayaasha idinka idinku caqabada in haweenkan idin codaynaynin kuwa tala ayaan siin lahaa intaaba maalin walba waad isugu yeedhan oo waqti baad kaga lumisaan laakiin waxaad ugu dartaan bal caqabadahan aad sheegaysaan intaas oo sano way soo socdeeno intay soomaaliland jirtay baa haween baa lahaa waan tartamaynaa waad ku wadeeno waad siinayseen laakiin u beddelo oo caqabadan sida uga tallaabi lahaayeen ugu bahalaya oo haweenka waxa bartaan siday istajada uga hadli lahaayeen sida khudbadaha u diyaarsan lahaayeen sidana shuruucda uga gudbahaynin amaba xisbigeeda amaba meel kale sharciga qabanaya sida gabadhaasi gabadh bal adag u ahaan lahayd bulshada kale xataa intaa ku dhaanta waxaan odhan lahaa qof kasta buu qofka ka agdhow lagama waayo qof kale de la taliya amaba aqoon ku kaaba gabadha ka dhiman intaad ku dhaleecaynin waxba soo saari maysid iyo waxba ma tihid yaad cod ma keenaysid bal horta waxa ka dhiman u sheeg oo u kordhi ha garab qabo haweenka laftoodana waxaan leeyahay gabadh halka idin soo istaagtay oo iska kiin iibisay haynagu ceebeynine codlaan ha dirinha si aanay haweenkiina niyad jab ugu noqonin laakiin mar walba gabadhu wayna iyadu isu soo sarta mar kasta gabadh wayna iyadu active noqotaa soo jeeda tartanta de ninkuba yoolku rabo adiguna inaad yeelato qaar baa ku odhanaya rag iyagoo keliyataa kuraasada isku warwareejinaya iyagoo keliyataa wax qabs xilka isku dhiidhiibaya haddii ay doorkaaga ka dhex arkaan anigu waxaan mar walba kuu sheegayaa xisbiga inaad dheeman ka tahay markaad gabar tahay because of codkaaga loo baahan yahay ololintaada loo baahan yahay sacabkaaga loo baahan yahay isaga codkiisa keliyataaba loo baahan yahay marka waxaan leeyahay adigoo taas haddana adigu haduleysnaanin cid ku duleyn kartaa ma jirto haddaad soo baxdood fikirka wanaagsan aad keensato ha waxqabad wanaagsan aad keensato qofkan aad waxu soo jiidayso oo reedi ninka maanta murashixii ma kala jeclaanin iyo gabadh laakiin isagu wuxuu jecel yahay qof cud soo jiiday cidna kasban karaa isna iibin karaa qofna iibin karaa markaas adigu gabadhay mar walba waxaad ahaataa bal taa ku dadaal haddaad intaa weyd intaaba haddaad nala hor timaado ood bulshada kasbatood baratood social media xoog isticmaasho oo aad muxuu ahaa xisbigaagii kasbato ood aragno adoo meel walba taagan oo ka hadlayo laakiin de fikir wanaagsan ku hadlayo wax qaldan aan ku hadlahaynin hadduu oday kurado laguma dooranayo markaas daanay haysataa maxkamadu laakiin waxaan qabaa inaanay cidna caqabad ku ahaan karin haddaad adigu caqabad iska saarto wardee anigana talo bixinteyda horta waxay noqon lahayd saddex wax umaan kala dardaarmaya dumarka dumar horta dhaqaalo samaysta oo businessya samaysta oo taan waxba haysan hagbad ha gasho oo inaga daaya jabmarnidan iyo lacag la'aan siyaasadda iska la soo horstaagaysa ha inaga daaya oo tamaanta guri leh la qabee bishii labada goor gurigeeda iyo fadhigeeda aan waxba qabin bedelaysa lacagta meel ha dhigato beri ka maal hadday hankana ku dhasho isku daberi kartaa dhibaato kale iman karta ilaahay kuma keene markaa dumaro horta kow dhaqaale samaysta ama business furta ama cerka qabto horta dhaqaale u samaysta waa ta labaad ee dastuurka dalka wax ka barta waayo qof aan dastuurkii dalka waxba ka garanayn siyaasadda iyo majaraheeda iyo howlaheeda inuu soo dhex galaa uu ku adkaanaysaa xoog waliba sidaan iminka ogsoonahayna dastuurkii dadka saa loo baranayaa aada ba u fududahay aada baa laynoogu fududeeyay meelo badan baa jira online aad ku helaysaa markaa horta kow dastuurka dalka barta waa ta saddexaade dumaro isdoorta oo balmar uun aynu fagaarayaashaas iyo meelaha muhiimka dalka u ah aynu ka soo muuqano lacala haddii ay hore u dhacdayna dibiyo u dhicine
بل ما أنت دمر نوش رحية هاي قبل داس إسلامي ده إنه قرب استأجله راضة أي كل إيه مك أورهانو تاجن مركب بل راضة قبل إد يقبيل كتير سيا لقى سوق عادني قبل سوماليات أو هبل رير سوماليان ده أهيليان هنقطه وأنت على هاي إنا قبل مرؤون حسبي أي نقطه وهل كهير كسوق عادو حسبي هذا قرنك أصحاب قرنك أي كم نقطه وأنا كورة جوين هاي إن أركو سومال لأنه طمر بشري هذه السياسة هذه هو كامنية وأنا دعيسة وأيو تشيل بتشيل ككذا بيا وحلي هذا أيا كبسل كده نقول مركا ويسكده معنا سا خلافات كان إيو and على السياسة بدن الطمر كلا ساري إيو مشاريع بسواقاتين إيو الطمر كيو في النين يعني إيو وحاسس كسر كبوية أو واحدة بين الرف ملا بلا إلى هذا marka wax soconay wax ragii ka iibsamaya ma aha way iska dhamaanaysa bari kamaal en marka walaal waxaan leeyahay in dumaro wax barta siyaasada wax ka barta en wax qabsada oo aragtidiinu hadda afta guurso dal oo dhimo marka an intaas baan ku soo gabagabeynaya ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121